magaalada oodweyne xarunta gobolka Dalmareed ayaa ah maanta mid si weyn looga dareemayo soo dhaweynta wafdiga hoggaaminaya iyo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo maalinta birriya la filayo inuu gaaro magaalada oodweyne iyo qaar ka mid ah deegaanada hoos imaada wafdigan oo maalmahan ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa u jeesan doona safarka walaalaya magaalada Oodweyne xarunta gobolka Dalmareed kaadiriinta iyo mucaashiqinta xisbiga mucaaradka wadani ee Oodweyne ayaa Britain si weyn ugu diyaar garoway soo dhaweynta wafdiga ballaaran ee safarka walaalaya ee uu hoggaaminayo murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka wadani iyo gudoomiyaha xisbiga wadani Xeer Sacaale Xaaji Xasan wafdigan ayaa safar ballaaran ku marayay gobolada Soomaaliland waxaana la filayaa safarkani in deegaanada Oodweyne uu noqon doono mid si ballaaran ah oo caruur iyo carruurle aanu kala hadhin bulshada ku dhaqan gobolka Dalmareed mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani isla markaana ah kuwa gudida qabanqaabada ayaa sheegay in diyaar loo yahay qaabilaada wafdiga ballaaran ee musharaxu hoggaaminayo deegaanada gobolka Dalmareed ayaa ah kuwa ugu ballaaran ee xisbiga mucaaradka wadani uu taageerada baaxadda leh ee ballaaran u ku haysto Abdirsa Koronto Koronto Media.